saraakiisha ugu sareysa sirdoonka Mareykanka iyo saraakiisha amniga ayaa sheegaya in waxa ay ugu yeereen cadawga dalka uu xoojinayo dadaalkooda ku aadan faragelinta doorashada madaxtinimo ee dalkaasi ka dhacayso dhawaan. Taasoo muujinaysa in xaaladdu ay isbeddelayso iyadoo codbixintu ay ka harsan tahay wax ka yar bil. Xaaladdu halis gelin kara doorashada ayaa lagu sharaxay fiidiyo lagu daabacay baraha bulshada ee xafiiska dambi baarista federaalka ee FBI-da talaadadii lasoo dhaafay, kuwaas oo muujinaya laba qaab oo loogu talagalay in lagu beddelo habka codbixiyaashu ay u dhiibanayaan codadkooda, iyadoo ay halis noqon karto weerarada sii kordhaya ee goobaha doorashooyinka Mareykanka. Saraakiishuna waxa ay sheegayaan in ay isku dayeen in ay yareeyaan khatar kasta oo imaan karta. Ivanina, oo ah sarkaalka ugu sarreeya ee sirdoonka Mareykanka, ayaa sidoo kale ka digay in dowladdu shisheeye ay raadinayaan in ay ku soo dhex dhuuntaan nidaamka codbixinta Mareykanka, iyadoo qiimeyn gaar ah oo ay sameysay waaxda amniga gudaha ay muujinayso in weerarada noocaas ahi ay dhici karaan. Shiinaha, Ruushka iyo Iiraan waxaa laga yaabaa in ay raadiyaan in ay adeegsadaan awoodda internetka si ay u carqaladeeyaan aaladaha muhiimka ah ee loogu talagalay in lagu codeeyo doorashooyinka 2020-ka, ayaa lagu yiri bayaan ay soo saartay waaxda amniga. Saraakiisha Mareykanka ayaa ku eedeeyay Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan isku dayga ah in la jabsado ama la carqaladeeyo nidaamka doorashooyinka ee Mareykanka, balse waddamada Ruushka, Shiinaha iyo Iiraan ayaanan wax jawaab ah ka bixin eedeynta kaga timid waaxda amniga ee Mareykanka.